kusimaha agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka cabdinuur maxamed axmed ayaa kulan la qaatay guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa ugu warbixiyey hanaanka maamul maaliyadeed ee madaxtooyada agaasimaha cabdinuur ayaa tilmaamay dadaalada ay ku bixiyeen dib u habeynta nidaamka shaqaalaysiinta madaxtooyada ilaalinta xuquuqda shaqaalaha maamul wanaaga iyo hufnaanta maaliyadeed ee madaxtooyada dalka kusimaha agaasimaha guud ee madaxtooyada cabdinuur maxamed axmed ayaa adkeeyey siday uga go-an tahay madaxtooyada qaranka inay horumar u noqoto hay-adaha kale ee dowladda hufnaanta maamul iyo ka fogaanshaha musuq maaliyadeed mudanayaalii mar weyn guddoomiye ku-xigeenka guddiga ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo xubnaha guddiga agaasimayaasha iyo dhammaan maamulka madaxtooyada iyo inta ka joogta shaqaalaha waxaan idinku soo dhaweynayaa kulankan muhiimka u ah aan ku horumarino howlaha aan halkan ka hayna iyo adeega guud ee madaxtooyada iyo madaxweynaha runtii xafiiskan dee xafiis maanta iyo shalay inta la aasaasimaha waa xafiis muddo soo shaqaynayay marxalad kala duwanna soo maray marba wax igu daraayay markii aan imid waxaan la fadhiisanay hantidhowraha qaranka bacdima usu guddiga effective ahayn usu shaqaynaynin waxayna na siiyeen talooyin maamul iyo kuwa maaliyadeed oo baahna inaan ka saxno madaxtooyada kuwaasoo laga soo dhex saaray riboodkii hantidhowrka ahaa ee xilligaas la sii daayay waxyaabihii ugu muhiimsanaana waxaa ka mid ahaa inaan sameyno hantidhowro gudaha ah madaxtooyada ah oo madaxtooyada intaa bannaanka looga imo gudaheeda qiimeeya waxyaabaha ka khaldan maamul ahaan iyo maaliyad ahaana ka saxa waxaan bishii november magacownay walaalkeen axmed saciid oo runtii ah khabiir dhanka maamulka maaliyadda ah muddo dheer kusoo shaqaynayay shahaadada koowaad iyo talabaad ee jaamacaddana ka wata culuntaas wixii ka dambeeyana waxay wada shaqayn buuxdana dhex martay xafiiska hantidhowraha riboodka ugu horreeya afartii bilood ee sanadkan ay soo saareenna waxay sheegeen shantii waxyaabood ee ay ku tuhmayeen madaxtooyada inay ka gaabisay in afar ka mida la saxay mid ka midana ay hawshu ku jirto waxaan qirayaa in hufnaanta iyo horsocodnimada madaxtooyada si aan ugu noqonno institutionkii ay ku dayan lahaayeen hay-adaha kaliya dowladda tani intaan u dhiibnay gabar inay maamusho maaliyadda madaxtooyada runtii waxaa isbedelay habfakarkii iyo qaabkii loo shaqaynayay waxaan u saarnay guddi baaritaan ku sameeyay mushaaraadka shaqaalaha iyo sida ay u qaataan bacdima markii hore shaqaale fara badan oo dulna qaato oo aan lahayn heerar ay jireen waxaana in ku dhawaad 60 qof oo shaqaalaha madaxtooyada ahaa oo darajadooda waxbarasho ay jaamacad gaarsiisnayd ay ku heleen xuquuq dheeri ah inkastoo culays maaliyadeed nagu keentay waxayna runtii yididiilo iyo dhiirigelin siisay shaqaale fara badan oo inta halkan fadhida xitaa waxaa laga yaba hadda gacanta hadday taagaan ila almost qof walba uu mushaarkiisa korar ku yimid iyadoo lala xiriirinayo in loo jaangooyo oo loo sameeyo heerar mushaaraadkooda lagu maamulo tallaabooyinkaas lagu saxaayo maxay ahayd khaladaadkaas idaariga ahaa ee ka jiray maamulka maaliyadda ee madaxtooyadana waxaa runtii xogwaal u ahaa oo kasoo shaqeeyay agaasimaha maamulka maaliyadda oo kaashanaysa hantidhowraha gudaha ugu dambeyn guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuqa ayaa tilmaamay muhiimadda dalkeena iyo horumarkiisa ay u leedahay la dagaalanka musuqa taasi oo aas-aas u ah xaqiijinta maalgashiga kobaca dhaqaalaha awoodsiinta dhallinyarada iyo xoojinta kalsoonida shacabka ay ku qabaan dowladnimada corruptionka in maanta eegayna waa laba nooc mid waa mid financial corruptiona oo xagga dhaqaalaha iyo lacagta ah midna waa mid administrationka iyo maamulka iyo nidaamka iyo systemkeena ah labada corruption ayaa la eegay july 2019 baa la sameeyey hay-addan process dheer bay soo martay sharciyadii aa loo sameeyey dastuurkay ku qoran tahay sharci baana lagu aasaasay sharciga lagu aasaasay baa wuxuu sheegayaa wax kastay qabanaysay iyo waajibaadkeedii iyo mandatekeedii iyo hawlaheeda wax walba xeer baa caddaynaya sidoo kale xeerku wuxuu sheegayaa inaanu samayn karno xeerar kale oo markaa ka farcamaya xeerarka inaanu iyadana samayn karno inaanu structurekayga dhisan karno inaan code of conductkii iyo xeer hoosaadyadii iyo qaab ismeerkayga iyo waxaan ku shaqayn lahayn aanu samaynano waayo maxay important ku tahay hay-addani hay-addani waxay muhiim u tahay waxaynu nahay dalka saddexaad ee adduunka ugu musuqmaasuqa badan number 3 CPI institution la yidhaahdo international transparency oo corruption perception index
markay soo saareen waxa la yidhi waa ka ugu saddexaad ee ugu hooseeya. Taas markay timi waddanka haddu korrupt yahay adduunka cidna ma aaminto. Investmentna laguma samayn karo, xidhiidh ganacsi oo caalamiyana nama maraan, cidna waxba kuma aaminto. Therefore waxa weeye in la sameeyo waxyaabihii World Bank-a iyo IMF-tu ay marka ugu horeysa ama International Financial-ka iyo nidaamka investment-ka ay eegayaan waxa ka mid ah habka cadaaladda aad u shaqeyso, habka baarankaagu shaqeeyaan, iyo sida corruption-kaaga iyo xeerkaaga iyo sharcigaagu yahay. Qofna soo dhigi maayo investment-kiis haddaan waxa ka hawlhayn. Waan ku faraxsanahay mar labaad inaan maanta agaasimaha guud iyo agaasimayaashii kale ee madaxtooyada aan la kulanno oo aan isbaranno. Waxaa kaloo nagu mahad celinayaa inta hadda dhegaysanay, in kaloo aan ogahayba intuu isaga xilka yimid in madaxtooyadii hay-ado badan oo dowladda ay wada shaqeyn fiican yeesheen. Marka insha allahu dhammaantii waa in mahad celinayaa khaasatan isaga. Abshir Muuse, Shabeelle TV, Muqdisho. Bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier